madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland ayaa sheegay in doorashooyinka ka dhacaya soomaaliland aysan jirin cid waxba ugu dartay si loo dadajiyo. madaxweynaha ayaa sheegay in hay-adaha wax bixiya ee caalamka aysan waxba ugu deeqin dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, nabadgelyada iyo arrimo kale, waxaana uu soo hadal qaaday ciidamada shisheeye ee jooga dalkeena soomaaliya oo uu tilmaamay haddii aysan joogi lahayn ay Soomaaliya wax badan qabsan lahayd, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tala ahaan, nabadgelyo ahaan, dhaqaale ahaan, inay qabsan karto doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan cid soo fargelin. Doorashada taleyeeda iyo amnigeeda Soomaaliya cid waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wuxuu ku baxay marka la eego 120 ayay caalamka oo dhan qoladaasa waxbaanu caawinaa deeqada marka la isu geeyo 120 buu leeyahay. maanta waxay eegayaan way la yaaban yihiin dad badan. Dad badan baa Soomaaliland baa aqoon walaalayo wax haddaba hubaala markay rufooskan abgiray ku dhammaan inu qiimo wala qiimeyna ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay waxa hubaala qof walu aduunka halkiisa loogu iman. Qof hore markuu isagu isharfo uu qiimo isu yeelo ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu sinna kaala dhibaatooyinka badan baana soo mari jiray. Ilaahay baynu beri jiray, waanu ka bixi jiray. Magaaladuika iyo hay-ada wax lagaa waxay noo keeneen inay maskaxdi naga dudhisaa inaan isku kalsoonaan weyno oo la kala wareysto. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajir wax tarayaan, hadday dawladda soo gudbiyo wax tarayaan, dawladda muuqata kharisan bay tarnahay. 30 sano ayaa lagu dhex jiraa. waxaan qabaa hadday kirigo tala gaar lahaayeen inay hor u gaar lahaayeen. Wafuud kala duwan oo ka kala socotay wakiilada beesha caalamka ee qaarkood jooga Soomaaliya iyo kuwa kale ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.